inta ogaalkayga ah ma jiraan goobo ay ku kulmaan dadka soo laabtay, dhalinyarada soo laabtay. Waxaan ku talin lahay si dhalinyarada soo laabanaysa waddankooda ay u helaan goobo ay ku kulmaan dhalinyarada kale ee waddanka ku sugan, loo diyaariyo goobo noqon karo isdhexgal abuuri karo labada dhinac ee ahaa dhalinyaradii soo laabtay iyo dhalinyarada waddanka ku sugnay, in ay ku kulmaan kuna wadaagaan waxa loo yaqaano sharing experience-ga ay leeyihiin labada dhinac. Dhalinyarada ku sugan gudaha waxaan dhihi lahay in ay soo dhaweeyaan dhalinyarada kasoo laabanayso wadamada ka baxsan Soomaaliya ee tahriibka ku tagan, si aysan u dareemin in ay yihiin qayb ka baxsan dhalinyarada, ay dareemaan inay yihiin dhalinyaro isku wada mid ah.